ku soo dhawow channelka warbaahinta Alool TV. Fadlan subscribe saar si mar walba aad warar iyo barnaamijyo xiiso leh uga hesho halkan. Golaha talada boqortooyada Sacuudiga ee loo yaqaano Saudi Shura Council ayaa ansixiyay sharci wax ka beddel weyn ku sameynaya qaabka loo hanan karo sharciga deganaanshaha boqortooyada Sacuudiga. Sharcigan cusub ayaa la rajeynayaa inuu gabi ahaanba meesha ka saari doono xeerkii loo yaqaanay khafeer, oo ahaa qofkii doonaya inuu waddanka ka shaqaysto ama dego inuu u baahdo qof mas-uul ka ah oo sharcigiisa uu ku joogo. Sharciga cusub ayaa ku beddelaya mid lacag iib ah oo qofkii doonaya uu iibsan karo, isagoo aan qof mas-uul ah u baahan iyo inuu sharciga kiraysto. Wax ka beddelkan ayaa saameyn ballaaran ku yeelanaya dadka ajnabka ka ah boqortooyada Sacuudiga oo ku nool yihiin Soomaali lagu qiyaaso 8,600 oo qof. Waxa aan weli la ogeyn inta lacagta iibka ay leegtahay iyo goorta sharcigani dhaqangeli doono. Wixii kasoo kordha kala soco alool.com.